السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين سلام دمانتين أهو دمانتين عاف ما تقبطان هم عايزانتين ملك استحيلي كستقية ساعات كستقيد انت الله سبحانه وتعالى يدوك حفتيو من باك سوى دوادة وين اجي يسكسون نقلنا اي انذر فيديو عاف ما تقبطان وان عايزانتين لما ولا الله قدان لك سوى بيرو ولكم كسوى دوادة ما اللي انك تشعليها ولا الله يهور ولكم باك دمانتين جساك الله خير فضل فيديو قلق تنو سارة سبسكرايب عن شير كري انكو صبر فاملي قانو يوتيوب ساند كيو حاكا هلاي سدح بلود وحاكا ير ده فيديو قوان لسو دهم حربينا بيش اكتوبر هران تيدي سو دوبو تيمكو سي العادة هين بو ساند هنو ارتي ساند كي حد داشي اوري دوح مكا محارين سبحان الله الهي نبت قليه هنو كارسي ساقي مهد اسوكناتي الله بدم الله كان عاوي حين اسكولي ريكلين كو دما يستيرنا ساند كا فائدو خير barwaaqo iyo inagoo dib ugu noqonayna waxyaabihii koolkeenaha oo sanadka aynu soo sameynay ama aynu ku talagalay inaynu sanadka dhameystirno salaam bismillaah kareen afar shay aynu kaga hadlaynaa fiidiyowga kale oo muhiim ah inaynu intan sanadku dhamaan inaynu dib ugu noqono si insha Allah bismillaah kareen sanadka horantiisa aynu ogaano waxa aynu soo sameynay oo aynu sanadka cusub hadii Ilaahay gaari inaga baajiyo aynu ku bilowno inagoo u diyaar garowno inagoo og sanadka faa'iidada aynu soo sameynay Ilaahay nala soo karab qalay وسنتكنا دياروا سنتكو ولا بيتو من بلود sometimes بيش جانوري انتينو كور سميسان اوني لهنو حنا سمينة يا وحنا سمينة ايينا ديبو كنون سو مر وبوح مهيمة انينو ديبو كنون قولاشي كو آمدي قرشيها انو ديجنو ميلي كان انينو ديبو كنون اوني لهنو ورمحاكا حقاقا ورمحان بيتالي كرام حان سمينة افرتان شاي ايان ان شاء الله بتم لاي كرن اللي دينا قيب سنية اوانيك آد اي آد اي انفعلا شاي كو ري اني نقول دي رجل لي وحويين انو ديبو كنون goolki aynu sameysanay goolashii aynu sameysanay sanadkan oo aynu nahay okay maxaan sameeyay maxaan dhameeyay maxaa ii haray xagga wax marnay maxaan dhameystiray maxaa ii dhowdhow maxaa bedeli karaa so insha Allah bid milay karo inaan refisit ku sameyno goolashii aynu sameynay aynu qorsheynay meesha ay marayaan maadaama haddii labada bilood aynu dhameystiri karno haddaynu wax ka bedeli karno haddaynu siib dheerayn karno ma sameynay mise meesha aynu jeenwara dhignay ayay weli yaallaan so it's important inaad dib ugu noqoto si sanadka aad u diyaar insha Allah bismillah kan ugu yimaado talabaad oo aad u muhiim u waxa weeye inaynu budgetkeena dib ugu noqono budgetkii aan jeenwara dejiyay maxaa isbedelay labadii bilood ugu dambeysa saddexdii bilood ugu dambeysa lixdii bilood ugu dambeysa sagaalkii bilood maxaan sameynay xaggee baan wuxuu badnaa ma cuntadaydaa badnayd ma raashinkaygaa badnaa ma adeegaa badnaa ma cuntada banaankaa badnayd ma shoppingkaa badnaa xaggee xaaladu maraysaa maxaan bedeli karaa maxaa clean up inaynu ku sameyno si aynu guriga u clean karaano iyo alaabada inaynu budgetkanana clean up ku sameyno haddaynu aragno in aynu shantii bilood lixdii bilood saddexdii bilood wixii ina soo dhaafay aynu cunaynay banaanka ku cunaynay inagoo laba boqol ugu talagalnay afar boqol oo dollar aynu ku cunanay shan boqol ka cunanay inagoo raashinkeena inteen ugu talagalnay ka badna adeeg ka badna inagoo aragno shoppingkeenu badna inaan aragno caruurta meelahaynu geyn jirno tuumabeynaynu budgetka refist ku sameyno waxaana idinku dhiirigelinaa every 3-2 months inaad budgetkaaga dib ugu noqoto tiraad okay xaggee wax maraya maxaan istinbidi karanay xaggee ku badanahay xaggee wax ka goyn karaa xaggee wax ka yareyn karaa xaggee wax ku kordhin karaa aynu dib ugu noqono so clean up budgetkaaga aynu ku sameyno dib ugu noqono fiirina taasina waa muhiim si sanadku marka uu bilowdo aynu nahno okay I know inaan sameyn jiray meeshaas ay ugu badnayd so sanadka dambe ma rabo inaan sidii aan ay ugu badnayd inaan yareeyo inaan lacag aan u gooyo waxyaabaha unnecessary-ga waxyaabaha aynaan u baahnay waxyaabaha lacagtu inagaga baxdo oo aynaan ogeyn ama ayn muhiim inuu ahayn insha Allah bismillah kana deynkii aynu nabcayn haddaynu nahay dadka deynka bixiya inaynu dib ugu noqono inaan okay deynkii aan bixinayay xaggan marinayaa maxaan dhameystiray maxaa ii hadhay aniga deynka aan bixiyo budgetkayga buug aan ku qoro bil walba lacagta aan bixinayo soo kaba soo qaado kale shan kun oo dollar haddii laygu lahaa bishan shan boqol bixiye bisha dambe afar kun iyo shan boqol soo daad inkastoo aan ka murgoodo lacagta iga baxayso oo lacagtay iyo waxaan qaatay aan ku bixinayo haddana way farxad gelisaa lacagtii oo soo yaraanaysa soo muhiim waxaa inaynu ogaano lacagta intaynu bixinay ee lacagtii aad dhameystirtay markaad aragtayna way ku farxad gelinaysa alxamdulilah fiinu dib ugu noqono inaynu okay deynka aan bixinayay maxaan bixiyey maxaan dhameystiray maxaan intaan labada bilood iyo barkan sanadka la gaarin aakhirkiisa maxaan dhameystiri karaa xaggaan marinaya oynu dib ugu noqono inaan ilaawin lacagti deynka hoyda lanagula waa dadka deynka lagu leeyahay aanaanu ka mid ahay oo kale ta afraad oo ah sanadka intaan la gaarin jaanuari insha allah bismillah kare maxay tahay one goal oo aan dhameystiri karo ama xooga saari karo
oo aan rabo sanadkaas markuu dhamaado inaan dhamaysto. Halka gool wax kasta ayuu ku noqon karayaa, wantin aad dhamaystiri kartid wuxuu noqon karayaa inaad xoogga tiraahdo labadaad bilood iyo barka haday. Waxaan xoogga saarayaa inaan exercise sameeyo, inaan 2 kilo iska rido. Waxaan xoogga saarayaa inaan caafimaadkayga horumariyo. Waxaan sameynayaa focuskaygu u noqonayaa inaan galab walba lugeeyo. Waxaan focuskaygu u noqonayaa inaan maxamed yare maadka uu ku yara liito xooggiisa, xoogga u saaro sanadka horaantiisa, cunugaasi meesha uu ka diibsay xoogga saaro. Kudbi ilmahaaga, kudbi noloshaada, kudbi caafimaadkaaga. Waxay noqon kartaa shay santin aad adigu rabto. Waxay noqon kartaa inaad xoogga saartid lacagaad rabto inaad seef karatid sanadka akhirkiisa. Waxaan rabaa inaan December dhammaystiro wanka goolka oo ah 500 rabaa inaan seef kareeyo, $100 aan rabaa inaan seef kareeyo, inaan xoogga saaro. So maxay tahay one goal oo aad rabtid sanadka inaad dhammaystirid? Waana dhammaystiri karna ugu wax kasta oo maskaxda inaynu halkan gelino, oynu dadaalno, oynuna u dhaqaaqno. Britain oo haddii aynan waxa u dhaqaaqin ma dhammaadaan, mana bilowdaan. Marka waxaa muhiima inaynu tallaabo qaadno oo u dhaqaaqno oo nidhahno sheega waan samaynaya. So one goal aad rabtid in aad dhammaystirtid sanadkan muxuu yahay? Insha allah bismillaahi karim 12 bilood markaynu qabsano gool ah, 12 bilood ugu dheeryahay, waxaad tiranaysaa okay, waa dhammaystiri karaa intaan sanadka la gaadhin. Laakiin waxaa fiican oo muhiima oo in aad goolka aad leedahay aad kala googoysid. Markaynu gool samaysano ama qorshe samaysano 12 bilood, 12 bilood way dheer tahay. Waxaa laga yaabaa inaynu sahalsano, waa dhammaystiri karaa, haf 12 bilood baa ii hadhay, 10 baa ii hadhay. Laakiin haddaynu googoyno oo tiraahdeed okay, kama soo qaado kale 500 baa rabta inaad seef karaysid sanadka akhirkiisa, googoy 5 ka dhig 4. So every 3 months waxaad seef karayn kartaa $500. Way ku sahlanaanaysaa in haddaad 4 u kala qaybisid 500 aad ku talagashay inaad sanadka dhan dhammaystirtid. 12 bilood way dheertahay. So sometimes goolka aynu 12 bilood ka dhignay inaana sanad dhan baa waxaa ku sameynaya, waxaa laga yaabaa inuu inala dheeraado oo aynu sinaano weli waqti baad haysataa oo aynaan dib ugu noqon. Hadhowna sanadka markuu dhamaado waxa uu dhamaaday, ama bisha ugu dambeysa, 2 bilood ugu dambeysa aynu baraarugno, aynu dhammaystiri karno. So waxaa fiican inaynu kala googoyno, inaynu yaryareysano si aynu u dhammaystirno. Bini-aadamigana waxaa la ogaaday markay wax dhammaystiraan in hankoodu uu sii kaco. Haddii aad $500 ku talagashay inaad sanadka dhan seef karaysid oo 500 kala qaybisid, waa $500 every 3 months, 3 bilood kasta $500 way kula soo yaraanayaan. Marka aad dhammaystirtid waad farxaysaa, 3 bilood kalaad u gudbaysaa, kii kalaad usii gudbaysaa, saasaad lacagta ku dhammaanaysaa. Laakiin 500 markay meesha kusoo yuuqto ood ogtahay inaad sanad haysatid, waxaa laga yaabaa inaad dib isuu dhigatid. So insha allah bismillaahi karim, goolasha iyo waqtigana haddaynu kala yaryarayn karno, aynu divided u qaybino oo si ay wixii inoogu sahlanaadaan. So insha allah bismillaahi karim, waxaan rajeynayaa sanad 2 bilood oo iyo barka inoo haray inaynu guul weyn gaadhno, waynuna gaadhi karno insha allah bismillaahi karim, haddaynu determination la nimaadno oo aynu dadaalno. Wax kastiba waxay ku xirantahay inaad dadaashid iyo inaad action bixisid iyo inaad ka dhaqaaqdid meeshii aad ku jirtay. Bini-aadamiga qof isbedelidu way adag tahay. Qofku markaad meel la qabsatid, it's hard inaad ka dhex baxdid meeshii aad ku jirtay, waxay kugu qaadataa waqti. Mar walba waxaynu nahay qof oo isbedel, laakiin isbedelku wax sahlan maaha, sababta meeshii aad ku jirtay saad uga kacay kugu qaadanaysaa in aad isdhiirigeliso, tiraahdaan ka kac. So comfort zone-ha aynu ku jirno way fiican tahay inaynu ka baxno, nolosheena bedelno. Laakiin isbedeliddu waxay u baahan tahay dadaal iyo inagoo dhaqaaqna oo isbush karayna. So insha allah bismillahi karin, qof kasta oo dadaalay, qof kasta oo insha allah bismillahi karin raba inuu sameeyo actionka, aynu la nimaadno, aynu dadaalno, laakiin aynu actionka la nimaadno. Haddaynu rabno inaynu wax qabsano, aynu tallaabo qaadno. Tallaabo kasta aynu qaadno insha allah bismillahi karin, mid kale ayaa ku xigta. Qof kasta oo wax qabanaya hal maalin ayuu bilaabay. Insha allah bismillahi karin, wax badan baynu qabsan karnaa 2 bilood. 1 week haddaynu wax ku talagalno waxaynu qabsan karnaa. Wax kasta aynu ku talagalno waa xafiidan karnaa. Waxaan xasuustaa berigan waddanka imaano, wax yar jooga Minnesota, aan tegay meesha kaarka caafimaadka. Wiil Soomaaliya fadhiyay, weliba wadaada maasha allah day u eka, wuxuu igu yiri kaarka nambarkiisa ii sheeg. Weli waan xasuustaa kaarkii baan babababababa korkaan ka xafiday, malahana beriga maskax fiicnaaya. Intuu ahaa nambar ma garanay, hadda maba xafidi kar kaarka ee caafimaadka, xataa ma aqaana nambaradiisa. Wiilkii nambaradii baan u tiriyay. Markaasu intuu saa ifiriyay, wuxuu yiri allah, haddaad qur-aanka xafidi lahaydna kuu fiicnaan lahayd. Xataa waxaan ka wada wax kasta inu xooga gelino
نمبرز نقطية قرآن نقطية everything أي نو مسكح دين قال إنه هدين وديدا لو كنا تلاقوا إله سبحانه وتعالى إنه ينفذ ديو إنه إله الناس آمنة وإنه ما يستركنا لكن مهمة حويان إن أي نو إنه وديدا لو طلاب قعدنا آمنة إنه آمننا إنه إنه سمعي كنا صلبة بلد واحد بدم بين قبس كنا يبر هدي إله سبحانه وتعالى إنه لقى رب قال إنه وديدا لو سو حدا يلسو وقت قعد هاي ستد وتجوا سيف وحلي لهذا لعكت هذا كعيار لكن وقت قعد كعيار سبب تقول عك بدهم وين السماء كنا مور من وين السماء كنا لكن وقت ويلكيز إنه قوم بطنه وحي كاتك شال كاتك إنه قوم صن قنوي وقت أفر لا تسعة عدد بينه هاي السنة وحك بطنه ما هاي السنة ما أنت هتى لما تديب صن قنوي سو إن شاء الله بدم الله كنا إلهي نقدر نقول كفاية لست إلهي هاي نقدر نقول وحك استوى فضوديه وخير يبر واقع يقول أنت إنه فيديو كلا كل ما إنه خير يا إذا رجعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا ولو نلوش أتج أشاي عن دمايسه نلوش أتج أشاي إلهي نسبح نفت هذا نآمن you can do it anything إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.